maanta waxaa magaalada berber ee xarunta gobolka saaxil ka furmay shirka safiirada somaliland shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirada dunida dhammaan u fadhiya somaliland markii shirkani soo idlaaday ayaa waxaa ka warbixiyey shirkani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda somaliland waxaana uu ka xog warramay shirkan iyo waxyaabaha lagaga doodi doono geesta kale wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay muhiimadda uu shirkan u leeyahay ictiraafka somaliland inay dunida ka hesho maanta waxaan joognaa berbera oo aan isku yeernay mishinada Soomaaliland ay ku leedahay dunyada si aan ugu furno seminaar ama tababar ay ku mateli karaan dalkeenna. Tababarkan waxaan ugu yeernay professoro dunyada caanka ah si ay u baraan safiiradeena ama dadka nagu matala dibadda inay message kaliya qaadaan messagekaasoo la shaqayn doono message ka imanaya wasaaradda arrimaha dibadda ah, iyagana lagu bari doono halkan guidelineska casriga ah oo loogu talagalay inaa noqdo mid khaas u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka horese madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda magaalada Berbera oo si qiimo leh noo soo dhaweysay. Waxa aan aad ugu mahadnaqayaa oo kale shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee hawshan isku soo dabaritay. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay la furo tababarkan oo kale, waana mid loo baahnaa in qof walba uu hadduu joogo Norway, hadduu joogo Sweden, hadduu joogo France, hadduu joogo Africa, meeshuu doonaha jooge, qof walba uu message-ka uu dunida u tabinayaa oo noqdo mid keliya oo ah ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa dalkeennu sanfaray dadka ina matala ama safiirada ina matala uu yahay dad adduunyada u furan. Waxa ay hawshoodu tahay inay dal walba la xiriiraan mid kaliya aanay ka reebin. Waxa kale oo message-ka ugu weyneen gudbiyey u ahaa in xafiis meel ka furan oo aan community-ga ku xirnayne inaan waxba dalkan u tirahayn, maadaama ay community-gu yahay kuwa codeeya, community-gu yahay kuwa banaanbaxa, community-gu yahay kuwa tacliinta iyo dhaqaalaha dalku soo celiya. Marka mishinada waxaan faray inay toos ugu xidhnaadaan community-ga, community empowerment-ku aad garanaysaan wuxuu yahay amba wuxuu taray. Example wanaagsan waxay noo ah UK, marka community-gu dhaqaaqo runtii wax celiya ma jirto. Waynu arkayseen maalmihii ugu dambeysay dalkeenna waftiyada kusoo qulqulayay, taasina waxay tusaysaa in adduunyadii maalinba maalinta dambeysa kusoo toosayso dalkeenna khayraadkiisa, dadkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo soo dhaweynta wanaagsan ee dalkeenna iyo dadkeenna ay u fidiyaan dadka ina soo booqda ee noo yimaada. Waxaynu haynaa oo kale incentive aad iyo aad u muhiima oo shirkadaha dibadda ka yimaada ee doonaya dalkeenna inay maalgashadaan, hadday noqoto cashuur, hadday noqoto inay dhaqaalahooda dalka la bixi karaan, dhammaantood incentive aad u wanaagsan oo shirkadaha adduunyadu ay ka heli doonaan iyo cadaalad aad u wanaagsan. Intaas runtii shirkaygu dooranaa, kana wuxuu ahaa mishinkii ajandahaygii ugu horreeyay, ugu muhiimsanaa markii aan xafiiskan madaxweynuhu ii doortay. Waxaanan ku daray markaasi inaan daacadnimo ku shaqeeyo iyo wadaninimo patriotism ku shaqeeyo waqtina aanu iga lumin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka codka bariga Afrika, magaalada Berbera.